isu imaantinkan waxaa soo qaban qaabiyay dhalinyarada galmudug waxaana uu jeedkiisu ahaa sidii ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada galmudug loogu dhiirigelin lahaa howlaha muhiimka ah ee ay u hayaan bulshada hodan aaren cigaal oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka galgaduud ayaa sheegtay in dhalinyaradu ay garab taagan yihiin ciidamada islamarkaana ay ku taageerayaan howlaha ay ka hayaan galmudug haddaan ahaa dhalinyarada galmudug waxaan isku raacnay maadaama anagu awood kale aan ahayn oo qalabna aan qaadi karin shaqo kale aan qaban karin in aynii mahad celinno sida quruxda badan u shaqeynaysaan dalkiina dadkiina ugu shaqeynaysaan inay galmudug gaadho horumar oo la taagsato gobollada kale sida gobollada kale ay nabadda u yihiin in horumarkeeda ay gaadho madaxweyne cadaalada xildhibaano cadaalada ku-xigeen cadaalada sida aan annaga dan ahay dhalinyarada galmudug 75% baa la dhahay dhalinyarada galmudug ma aha 100% baa nahay waxa maanta ee galmudug loo dhisayaana waa annaga loo dhisi maayo oday loo dhisi maayo dad kale loo dhisi maayo dad diyaaradku loo dhisi maayo galmudug waxa loo dhisayaa waa annaga galmudug hadday nabad tahayna annagay naanfacaysaa galmudug hadday colaad tahayna annaga dib ugu dhibaatooweyna 4 sano waxaan soo marnay dhibaato oo garangar wanaagsan dhalinyarada galmudug waxay noqday mid tahriiba iyo mid qaad cuna iyo mid meel qori la fadhiya iyo mid qabyaalad ka buuxda annaga wixii hadda ka horreeyay waxaa naga buux jiray qabyaalad annaga dhuusan mareeb waa maqli jiray meel ku taala ma arki jirin maantana heer waxaan gaaray inaan ka shaqaysto aan gurigada aan kareysto aan dhex degnaado aana ku faano aan dhaha galmudug caalamka kale markaan joogo waxaan dhihi jiray markii la dhexa yaga soo jeedaa soomaaliya markaan dhaho ma sheegi jiray ani inta badan waxaan dhihi jiray soomaaliya muqdishoan sheegan jiray markaa imid cabud waaq aan ku imid ina heer waxaan soo gaaray inaan galmudug aan ku faano galmudug meel walba galmudug baraha bulshada galmudug aan dhaho heerkaa maanta waxaana gaarsiiyay waadinka waxaan ugu harsanaynaa waadinka waxaan dhiirigeliyay waadinka maanta inaad dhalinyaro isku sharaxaan xildhibaano maanta ejiga soo sharaxay oo u sharaxan xildhibaanada waa dhalinyaro wadadoo weyn waa ay ku yiriyihiin waxaa keenay kalsoonida keenta inay maanta isku sharaxaan dhalinyaradana waadinka waxaan harsanayna waadinka waxaan maanta meesha u dhimaanay inaa inii mahad celinno sida quruxda badan waaynu ognahay har iyo habeen inaan harsanayno hooskiina inaad noogu shaqeynaysaan si saxa waxaan galabta go'aansanay inaan inii mahad celinno taliyaha qaybta 20-aad ee ciidanka xoogga dalka cabdicasiis cabdulaahi cabdi oo loo yaqaano qoonjo dagaare oo afka ciidamada loo mahad celinayay ku hadlayay ayaa tilmaamay in wax weyn ay ciidanka u tahay garab istaagga dhalinyarada waxaan rabaa inaan anna mahad celiyo sidaad nagu mahad celiseen in xafladan quruuxda badan ilaahay fadligiisa ku timid sidan inay noqoto amnigana dad badan baa ka wada shaqeeyo dhalinyaradu ka mid tahay odayaasha dhaqanku ka mid yihiin siyaasiyiintu ka mid yihiin ciidamada dhammaantood qalabka sida ciidamada qaranka ay ka mid yihiin marka waxaan isleeyahay markii la iskaashaday noogu horreeyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr inay ay taabo gashay nabaddan maanta aan ku joogno dhusmareeb iyo meesha aan fadhinno marka ilaahay baan mahad celinayaa iyo ciddii soo abaabasho mas-uuliyaddaas ka lahayd xildhibaan cabdixakiin macalli axmed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa isna halkaasi farriin ka diray aniga waxay ila tahay cidda mudan in loo mahad celiyo dhallinyarada waaye cidda mudan in oo dowrkooda iyo kaalinta ay ku jiraan jundul majhuul waxa la yidhaahdaa jiro askariga qarsoonaa jira askariga qarsoon ee aan saaxada qitaalka iyo meelaha dagaalku ka jiro aan imaanin laakiin shaqada gadaalka wada ee hawsha dhan ee baritaaraayay ee in sidaan ay magaaladu noqoto saan loo shaqeeyo runtii waxaan aaminsanahay inay dowrkaas cidda leh ama mas-uuliyaddaas koowaad cidda intaa in looga mahad celiyo inay dhalinyarada yihiin xaalado badan oo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen maraaxil kala duwan oo soo maray deegaanka mar walbana munaasabadaha noocaan oo kaleeta oo dhiirigelin dadka u sameynayay oo annagana dhiirigelinayay oo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka guud ahaan shaqada hayay dhiirigelinayay waxay ahaayeen dhallinyaraday ahaayeen munaasabadihii aad qabanayseen xilliba xilli isagoo ka duwan tahay iyo xaaladihii lasoo maro dhan adinkaa mudan runtii in laydin mahad celiyo dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran waad ku mahadsan tihiin dowrkaad soo qaadateen iyo dowrka muhiimka aad mujtamaca ugu jirtaan sidaa la wada sheegay waxa waaye dhallinyaraa dadka u badan yihiin waxa loo baahanyaha in laga shaqeeyna mustaqbalka dhallinyarada waaye iyagaa mudan in kaalintooda la muujiyo jawigan quruxda badan ee galabta aan joogno iyo munaasabadan roobka iyo cimilada aadka u sarreysa oonda keenteenna si gaar ahaan uga mahad celinaynaa runtii dee magaaladii iyo zakhamkeedii iyo culayskeedii waa laga nastay maanta jawi fiican aanda keenteen marka jawigan laftirkiisa wuxuu muujinayaa tajadudka iyo dhallinyaranimada iyo maxaa la yidhaha firfircoonadeedi iyo nashaadkeeda uu muujinaya marka aadaan runtii idinkugu mahad celinaynaa waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa saraakiishan halkan fadhiya oo aan hubo dowrka fiican ee mujtamaca soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug ugu jiraan maantay shaqada ay halkan ka hayaan
hawsha ay ku jiraan oo aan hakashada lahayn habeen iyo maalin ay shaqeynayaan subax iyo galab ay shaqeyn ay adag tahay inaad hal meel ka hesho gurceel ay jiraan cadaad ay jiraan gaalkac ay jiraan caabud waaq ay jiraan dhusmareeb ay joogaan meel walba taaktaak ugu jiraan dhulka marka dee runtii ayagaasaa mudan in loo mahadceliyo shaqada fiican ay halkan ka hayaan iyo hawlaha socda xasan shaqabuukar shabelle tv dhusmareeb